xildhibaan cabdiraxmaan dhoore oo ka mid ah golaha wakiilada ee dowladda puntland ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray maamulka hargeysa kaasoo ahaa inay maxkamad saari doonaan saraakiishii ciidamadii dhowaan ka soo goostay warkana waxay noo faahfaahinayaa wariyahayaga sharmaake cabdiqaadir jaamac dhowaan ayaa ahayd markii saraakiishii maamulka hargeysa ugu magacownaa gobolka sanaag iyaga iyo ciidankoodii oo wata gaadiid dagaal ka soo baxeen maamulkaasi kuna soo biireen ciidanka difaaca dowladda puntland iyagoona ka biya diiday saraakiishan amaralidii ku ah amniga gobolka oo madaxda maamulkaasi siiyeen haddaba wasiirka gaashaandhigga maamulka hargeysa oo shalay ka soo muuqday warbaahinta ayaa sheegay in saraakiishii maamulka hargeysa ka baxay lagu maxkamadeyn doono gobolka sanaag xildhibaan cabdiraxmaan maxamuud maxamed dhoore oo ka mid ah golaha wakiilada puntland lagana soo doorto gobolka sanaag ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay gudaha magaalada garowe kaga jawaabay hadalkaasi ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga maamulka hargeysa arrinta ku saabsan gobolka sanaag iyo ciidamadii dib ugu soo noqday amaba dib ula walaaloobay walaalahooda reer puntland oo runtii aan iyago laftooda meel fog ka jirin ka xildhibaan ahaan iyo ka wasiir ahaan iyo ka xukuumad ahaanna aanu diyaar u nahay in aanu dar yeelo oo wixii xaq iyo xuquuqba ay u lahaayna ay heli doonaan insha allaah waxaan kaloo u mahadnaqayaa bulshaweynta reer sanaag dal iyo dabadba gacantii weyneed ay ka geysteen guusha ka hilaacday gobolka sanaag ma aha mid gobolka sanaag oo quri leedahay waa guul ay leeyihiin reer sool waa guul ay leeyihiin reer bari reer nugaaleed iyo reer mudugba waa guul u soo hoyatay dhammaan shacabweynaha reer puntland ma aha mid cid gaara khaas ku ah waa mid garbaha la wada hayay dhinaca laga wada taagnaa lagu wada farxay waxaanu insha allaahu tallaabada labaad aan rajaynaynaa iyadoon dhiig ku daadan in kacdoonka kacdoon la midana uu ka hilaaci doono insha allaahu gobolka sool iyo degmada buuhoodlaba halkan waxaan rabay inaan uga jawaabo nin lagu magacaabay inuu yahay wasiirka gaashaandhigga uu muuse ka dhigtay runtii laakiin anigu aan filayo inuu markii hore shaqadiisu ahayd inuu subarmaarkeedada hargeysa ama carwooyinka hargeysa inuu ka shaqayn jiray oo runtii aan lahayn aqoontii iyo mas-uuliyaddii meesha la geeyey aan ku hadlaynin oo u hadlayay inan yar oo aad moodid in carwo laga boobay oo kuwii ka boobay uu leeyahay halay maxkamaday ama halay xore oo kale aan fahansanayn ciidamada iyo juqraafi kale ahaan ciidankani meeshuu degan yahay iyo halkay joogaan iyo halkay tageen iyo dowladda ay la joogaan ee dowladda puntland meesha ay tahay muu garanaynin laakiin wuxuu iskaga hadlay sidii nin carwadiisii laga boobay ama subermarketkiisii laga xaday buu yidhi waxbaan maxkamadaynaya wax la ciddu maxkamadaynayo iyo ciddu le waan maxkamadaynaya toona ma garanayo waana nasiib darro dadka noocaasa in xil loo dhiibto meel la fadhiisiyo saxaafadda inta la horkeena la yidhaahdo ka hadla waxaase ka muhiimsan hadday noocaasoo kale ay meesha keeneen waxaa ka qurux badnayd in hadalladooda lasoo faafreebo oo waxay ku hadlayaan loo soo laqimo laakiin hadduu hadalkooda golo ka ful noqdo oo ay isyidhaahdaan ku hadla wax aanay aqoonteeda iyo kartideeda lahayn waxaa laga yaabaa in hadallada qaar isaga kala dhex daataan tusaale ahaan maruu ka hadlayay maxaabiistii maalintii dhaweyto laga soo daayay magaalada hargeysa ee ay puntland lahayd waxa uu yidhi cafis baa loo fidiyey cafis looma fidinin ee maxaabiis baa la isweydaarsanaya hawshaana waxaa gacanta ku haysa ururka ICRC iyadaana ka shaqaysay iyadaana maamul goboleedka dowladda puntland iyo maamulka waqooyi galbeed ee hargeysa ka dhex waday waanwaan waanwaantiina taa hadda dhashay weeye maxaabiistana waa la isweydaarsadaayo lama cafiyo marka waxaan odhan lahaa adigiyo afhayeenkaagii hore guriga muuse biixi ka hadlayaba waxaan odhan lahaa hadalladiina iska soo faafreeba markaad saxaafadda hor imanaysaan diirka waxaa lagu magacaabaa hebel hebel fariid baan maqlay in la yidhaahdo kulay dee fariidka waxaan aqaanin hablaha loo bixiyo fariid fariido iyo wacano iyo wanaagsano iyo dumarkaa lagu yaqaanay magaca laakiin dee ragga waxaan ku aqaanay qowdhan libax ciijiye gardafuul waraabo dile ina libaxsanka taabte luga gooyo waxaasaan ku aqaanay laakiin ragga anuma aqaan dee fariid waxaa loogu bixiyey waxaan u malanaya caruurta yare ubaxa kacaanka iyo meelahaasaa fariido loohan jiray iyo wax yare kuwa heesa iyo ayaa fariidiyo waxaa loo bixiyaa markaa magacaaga fariid iyo wasaaraddaad joogtaana walaalow isku mid ma aha
waxaan jeclahay inaad tiraahdo odaygii meesha ku magacaabayga bedel igee wasaaraddan fanaaniinta iyo dhaqanka iyo dalxiiska hadallada noocaas oo kale marka ragga qaar kaaga soo burqadaan gabadh hore uga gabaydo waxay tiri inay yaho gunbaa tahay golo lagama odhan karo hadal goobi ku haasowdo la gartana namaad odhan marka hadalkaagu hadal jilicsan buu ahaa runtii inaan kuu jawaabo may ahayn laakiin haddana waxaan rabay waa maalin rabadaan inaan ku aflagaadeynaynin inaan hadalladaada saxo dhanka kale xildhibaan dhowre ayaa waxa uu ugu baaqay madaxweynaha dowladda puntland siciid cabdulaahi danay in xukuumadda puntland ay ka shaqayso horumarka gobolka sanaag iyo sidii loo mideyn lahaa shacabka gobolkaasi waxaan kaloo halkan baaq uga jeedinayaa madaxweyne siciid cabdulaahi danay waxaan leeyahay nasiib baad leedahay sid madaxweyne abaartii waddanka aad markii lagu doortay aad ogeyd halkay taagnayd alla waa inaga jabiyey nimcihii barwaaqu inoogu bedelay dagaalkii aan islahayn sool sanaag buu ka dhacayaana alla waa inaga baajiyey dadkiisiina waa midoobay waxaan ku odhan lahaa inaad ka faa'iidaysati fursadaha qaaliga ee ku soo maray inaad runtii mas-uuliyaddii lagu saaray iyo wixii gobollada puntland ay mudnaayeen o dhan inaad samaysid sharmaakaad uqaada jaamac warbaahinta dowladda puntland